wararadeenna ka soo gaadhaya magaalada dhuusamar ee caasimadda maamul goboleedka galmudug ayaa sheegaya in halkaas laga dejiyey ciidamo tiro badan oo AMISOM. ciidamada dhuusamar ee laga dejiyey ayaa ah ciidamo Itoobiyaan ah oo ka qayb ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. diyaaradaha ciidamadani dejiyey ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 6 diyaaradood oo siday saanad military iyo ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa dalkaas Itoobiya. horay waxaa magaalada dhuusamar reeb u gaadhay ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo iyaguna ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya ee AMISOM. ciidamada Itoobiyaanka ayaa fariisimo ka samaystay gudaha iyo bannaanka magaalada dhuusamar reeb, waxayna la midoobeen kuwa Jabuuti oo horay halkaasi u gaadhay. dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyey dhuusamar reeb ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada dhuusamar reeb ee caasimadda galmudug, maadaama doorasho dhowaan ay ka dhacayso halkaasi. awooddii ciidamada Ahlusunna ayaa guud ahaanba meesha ka baxday, waxayna dhuusamar reeb marti u tahay ciidamo AMISOM ah oo dhowr jeer oo hore ay diideen in ay magaaladaasi yimaadaan. maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka arrimin hayay magaalada dhuusamar reeb in badan ayaa kadib heshiis ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay ku ogolaadeen in dowladdu ay la wareegto ammaanka iyo mas-uuliyadda magaalada dhuusamar reeb iyo guud ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. dowladda Soomaaliya ayaa intii heshiiskaasi ka dambeysay waxay keeneen ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ka socda ciidamada qaranka Soomaaliya oo ay horkacayaan ciidamada sida gaarka oo tababaran ee danab iyo weliba qaybo kala duwan oo isugu jira booliis sirdoon iyo ciidamada militariga. dhowaan ayaa waxaa lagu qaban hayaa magaalada dhuusamar reeb ee xarunta gobolka Galgaduud shirka dib u heshiisiinta beelaha degaa galmudug. dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay mas-uuliyad ballaaran iska saarayso nabad ku dabaalida maamul goboleedkaasi galmudug iyo sidii loogu dhisi lahaa madaxweyne loo dhan yahay oo kasoo dhex baxa beelaha dega maamul goboleedkaasi galmudug. dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay galmudug ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha sidaa uu shaaca ka qaaday xildhibaan Axmed Macalin Fiqiye. xubnaha Khayre la kulmay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdullaahi Sambaloolshe, Mahad Salaad, Saadiq Macalin, Cabdikariin Cabdiraxmaan Odowa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale. kulan muhiim ah oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ay nagu weheliyeen musharaxa madaxweynaha galmudug xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, waxaa sidaasi yiri Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga. kulanka waxaa diiradda lagu saaray si qoto dheerna looga wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka galmudug loo dhan yahay geeddi socodka iyo hanaan daahfurnaan in loo maro dhismaha dowlad goboleedkaasi galmudug, ayuu yidhi xildhibaan Fiqiye. Fiqi ayaa si yaable oo aan laga filaynin u sheegay in kulankaasi ay xildhibaanada mucaaradku ku ammaaneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. waxaa la bogaadiyey hawsha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee xooggana lagu saarayo gogol u xaarka dhismaha maamulka galmudug ee cusub ee doorashada la filahayo in ay dhowaan ka dhacdo magaalada dhuusamar reeb. gabagabadii ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadii kulankaas ka qayb galay waxaa lagu heshiiyey dhismaha galmudug loo dhan yahay oo loo maro hanaan cad oo dhasha howlaha hortabinta u leh maamulka galmudug xilligan la joogo oo maamul si fiican u shaqaynaya uusan ka jirin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Axmed Ducaale Xaafa ayaa wuxuu heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo bilihii u dambeeyeyba u fadhiyey magaalada Muqdisho uusanna jirin xafiis madaxweyne oo ka shaqeeya maamulkaasi. taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya General Zakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shalay xidheen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka amniga ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedaysane, isla markaasina boolisku ay baaritaanna ku hayaan kiiska loo haysto wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. General Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in qof kasta oo dembiile ah oo soo gala magaalada Muqdisho ama meelaha kale ee ka mid ah dalka ay ciidanka booliisku qaban hayaan, isla markaasina qofkaasi la horkeeni doono maxkamad oo kiiskaasi uu ku caddaan doono ama lagu weyn doono.
ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shalay markii taariikhdu ay ku beegnayd 31/8/2019 soo xidhay eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuurjanana, kaasi oo ku eedeysan dembiyo culus. Kiisaskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska ayay tali Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliye ku xigeenka ciidanka booliska ee qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid Janan ay haatan baarayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed lagana warsugu hayo iyaga. Waxay intaasi ku sii dartay inay intii muddo aba ay baadi goob ugu jireen ayna hayeen ninkan magiciisa iyo weliba kiisaska laga soo gudbiyey inuu haysto. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa shalay waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku xidhay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya xilli uu safar u ahaa dalkaasi Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horay xeer ilaalintu u jartay ruqsad xariga, inkasta oo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abriil lagu buriyey kiiskii loo haystay amarkii soo qabashada iyo horkeenid maxkamadeed oo ka yaalay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma caddo sababta dowladda Soomaaliya ay ninkan u sii daayeen dhowr bilood ka hor, haddana loo xidhay iyada oo loo haysto dembigii horey loogu sii daayey. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa si adag uga jawaabtay cunaqabateyntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ama kuwa ku socda. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tagaya ama ka baxaya Kismaayo ay maraan Muqdisho ay tahay ujeeddo ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dhoobley iyo weliba goobo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo ama ku duula in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Hayeeshee, dowladda Kenya ayaa u aragta in go'aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka. Laakiin maxkamadda kiiskan gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhageysiga wareega ugu dambeeya u bilaabanayo 9-ka bisha Sebtembar kuna egyahay 13-ka bishaasi. Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Duusamo Reeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas laga dejiyey ciidamo tiro badan oo AMISOM. Ciidamada Duusamo Reeb laga dejiyey ayaa ah ciidamo Itoobiyaan ah oo ka qayb ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diyaaradaha ciidamadani dejiyey ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 6 diyaaradood oo siday saanad military iyo ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa dalkaasi Itoobiya. Horey waxaa magaalada Duusamo Reeb u gaaray ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo iyaguna ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa fariisimo ka samaystay gudaha iyo bannaanka magaalada Duusamo Reeb, waxayna la midoobeen kuwa Jabuuti oo horey halkaasi u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyey Duusamo Reeb ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Duusamo Reeb ee caasimadda Galmudug, maadaama doorasho dhowaan ay ka dhacayso halkaasi. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaanba meesha ka baxday, waxayna Duusamo Reeb marti u tahay ciidamo AMISOM ah oo dhowr jeer oo hore ay diideen in ay magaaladaasi yimaadaan. Maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ka arrimin hayay magaalada Duusamo Reeb in badan ayaa kadib heshiis ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay ku ogolaadeen in dowladdu ay la wareegto ammaanka iyo mas-uuliyadda magaalada Duusamo Reeb iyo guud ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa intii heshiiskaasi ka dambeysay waxay keeneen ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ka socda ciidamada qaranka Soomaaliya oo ay horkacayaan ciidamada sida gaarka oo tababaran ee danab iyo weliba qaybo kala duwan oo isugu jira booliis sirdoon iyo ciidamada militariga. Dhowaan ayaa waxaa lagu qabanhayaa magaalada Duusamo Reeb ee xarunta gobolka Galguduud shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug.
dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay mas-uuliyad ballaaran iska saarayso nabad ku dabaalidda maamul goboleedkaasi Galmudug iyo sidii loogu dhisi lahaa madaxweyne loo dhan yahay oo ka soo dhex baxa beelaha dega maamul goboleedkaasi Galmudug. Dhanka kale, xil dhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Galmudug ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaa uu shaaca ka qaaday xil dhibaan Axmed Macalin Fiqiye. xubnaha Khayre la kulmay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdullaahi Sambaloolshe, Mahad Salaada, Saadiq Macalin, Cabdikariinne, Cabdiraxmaan Odowa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale. Kulan muhiim ah oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ay nagu weheliyeen musharaxa madaxweynaha Galmudug xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, waxaa sidaasi yidhi Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray si qoto dheerna looga wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay geeddi socodka iyo hannaan daah furan in loo maro dhismaha dowlad goboleedkaasi Galmudug, ayuu yidhi xil dhibaan Fiqiye. Fiqi ayaa si yaable oo aan laga filaynin u sheegay in kulankaasi ay xil dhibaanada mucaaradku ku ammaaneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. waxaa la bogaadiyey hawsha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee xooggana lagu saarayo gogol u xaarka dhismaha maamulka Galmudug ee cusub ee doorashada la filahayo in ay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareebe. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadii kulankaas ka qayb galay waxaa lagu heshiiyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo loo maro hannaan cad oo dhasha howlaha hortabinta u leh maamulka Galmudug xilligan la joogo, oo maamul si fiican u shaqaynaya uusan ka jirin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaafa ayaa wuxuu heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo bilihii u dambeeyeyba u fadhiyey magaalada Muqdisho uusanna jirin xafiis madaxweyne oo ka shaqeeya maamulkaasi. taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya General Zakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shalay xidheen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka amniga ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedaysane, isla markaasina boolisku ay baaritaanna ku hayaan kiiska loo haysto wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. General Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in qof kasta oo dambiile ah oo soo gala magaalada Muqdisho ama meelaha kale ee ka mid ah dalka ay ciidanka booliisku qabanayaan, isla markaasina qofkaasi la horkeeni doono maxkamad oo kiiskaasi uu ku caddaan doono ama lagu weyn doono. ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shalay markii taariikhdu ay ku beegnayd 31/8/2019 soo xidhay eedaysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo ku eedaysanay dembiyo culus. kiisaskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska ayay tidhi Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee qaranka Soomaaliyeed. sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid Janan ay haatan baarayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed lagana warsugu hayo iyaga. waxay intaasi ku sii dartay inay intii muddo aba ay baada goob ugu jireen ayna hayeen ninkan magiciisa iyo weliba kiisaska laga soo gudbiyey inuu haysto. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa shalay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku xidhay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya xilli uu safar u ahaa dalkaasi Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horay xeer ilaalintu u jartay ruqsad xariga, inkasta oo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bisha Abriil lagu buriyey kiiskii loo haystay amarkii soo qabashada iyo horkeenid maxkamadeed oo ka yaalay halkaasi. ilaa iyo hadda ma caddo sababta dowladda Soomaaliya ay ninkan u sii daayeen dhowr bilood ka hor haddana loo xidhay iyada oo loo haysto dembigii horey loogu sii daayey. dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa si adag uga jawaabtay cunaqabateyntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ama kuwa ku socda. wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tagaya ama ka baxaya Kismaayo ay maraan Muqdisho ay tahay ujeeddo ka dhan ah dowladda Kenya. wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dhoobley iyo weliba goobo kale. dowladda Soomaaliya ayaa 7 toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo ama ku
duulaa in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Ha yeeshee, dowladda Kenya ayaa u aragta in go'aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka. Laakiin maxkamadda kiiskan gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhageysiga wareega ugu dambeeya u bilaabanayo 9-ka bisha Sebtembar kuna eg yahay 13-ka bishaasi.